jacaylku yuusan kugu noqon mid adiga aad dhib ku dareento, walwal ku dareento, hurdala'aan ku dareento, fakar badan aad ku dareento, soo jeed badan aad ku dareento, xanuuno kale xataa aad ku dareento. Ee jacaylka dhabta ah waa jacaylka naxariista leh, waa jacaylka dhoola caddaynta leh, waa jacaylka qosolka leh, waa jacaylka farxadda leh. Taas ayaa jacayl dhab ah. Waxaad dareemaysaa markaad jacaylkaa ku dhex jirto dareen aad u qurux badan oo fiican. Maahan tan hore jacayl dhab ah. Jacaylku way noqdaa jacayl daacadnimo leh, jacayl kalsooni badan leh, jacayl aan shaki waxba ku jirin. Jacayl markii lasla wado noqonaya mid aad u qurux badan, farxad labadii qof ay wada dareemaan. Laakiin ma ahan kadid jacaylku. Jacaylku waa qurux badan yahay, ma ahan mid foolxun.